waddanka Mareykanka ayaa magaalada Birbira ee xarunta gobolka Saaxil ee Soomaaliland ka binaynaya dikid iyo sidoo kale fariisin ciidan oo casri ah. Shaqadani oo in muddo soo socotay ayaa waqtigan haadirka ah gabi-gabi ku dhow waxana uu ka soo wareegayaa waddanka Djibouti oo uu markii hore deganaa. Maxay Soomaaliland uga dhigan tahay iyada iyo Mareykanka oo ilaaqaadkoodu uu kor u sii kacayo? فايده انتهي لغا ياسي وغو شرطاه ديگي تانكا مغالا دا بربرا اي واشطون وربحين تيهنان اي اي نكو سوكو بينا ايادو او مدو ينكي وغو دن بيسي كورو كع وكو يبي سياسة دا يو دبلوماسية دا ريمه ديبه دا سومالي لان ايا وحا مالي بمالي تاكا دن بيسي اسكسو دبادعا ايا قوضاها عالم كاها او كلو لما ايا باق عدة تان نبادگلية دا دموقراتية دا يو سيدو او كلي حسلوني دا كوعانا Soomaaliland ayaa geeska Afrika waxa ay gaar kaga noqotay sida ay hoggaanka ugu hayso ee kala dambeynta iyo xurriyadda u weynihiin taasii oo ay ka soo shaqeynaysay 30 sanadood ee ugu dambeeyay juhdi badan lagu soo bixiyay xukuumadda uu garwadeenka u yahay madaxweyne Muuse Bihi Cabdi ayaa si dadaalkiisii laban laabtay waxana ay safar ku kala bixisay wadamada adduunka iyadoo iibinaysa baalka dahabka ah ee ay Soomaaliland kaga jirto geeska Afrika ayaa waxa ay ku guuleysatay ilaaqaad xoogan iyo in loolan ay u soo galaan cududaha caalamka oo waqtigan haadirka ah baahi weyn u qaba marsada caalamiga ah ee marinbiyoodka muhiimka ah ku taala ee Birbira waddanka Mareykanka oo muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasii saldhig ciidan ka waday ayaa waxa uu doonayaa ayaa waxa uu qorsheynayaa sida ay warbaahinta xogogaal ku heleyso xogo hoose inuu si saddex geesood oo isticmaalo dekedda magaalada Birbira taasi oo weeri boodka fariisin ciidan iyo dikad cusub halkaasi ka isticmaali dooro waxana iminka gacanta lagu hayaa fariisinka ciidanka cusub ee waddanka Mareykanka iyo sida oo kale dikad cusub oo si casri ah u sameysan faa'iidooyinka ay Soomaaliland ka heli doonto shaqooyinka uu ka wado magaalada Birbira ee xarunta gobolka Saaxil waddanka Mareykanku ayaa waxa uu ka noqon doontaa ciidamada oo tababarkooda kor loo qaado iyo sanad casri ah oo military oo ay ka hesho sida oo kale dhinaca madaxbanaanida caalamiga ah ayuu si weyn uga la shaqeynayaa waxana uu dabada ka riixayaa sidii ay Soomaaliland ugu yeelan lahayd saaxiib caalami ah caalamka intiisa kale kuwaasi oo aqoonsi caalami ah ay ka heli karto kor u qaadista kaabeyaasha dhaqaalaha iyo nolosha aasaasiga ah oo uu Mareykanku si weyn u waqaqayn doono Soomaaliland dhaqaalaha faraha badan ee uu ku bixiyo wadamada Afrika taasina waxa ay qayb ka noqon doontaa faa'iidooyinka waddanka Mareykanka ugu jira Soomaaliland inuu soo dego magaalada Birbira ee xarunta gobolka Saaxil tan iyo markii uu 2017kii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi xilka la wareegayna waxa iska soo daba dhacaya guulaha ay ka gaareyso Soomaaliland siyaasadda arrimaha dibadda ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed